waxaan markii hore Ilaahay mahadiya inuu Ilaahay suu ka keenay inoo nabad qabna oo anagana nabad qabna uu keenay idinkoo nabada mahadda kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa laantiinan reer Sweden oo hoggaaminayaan gudoomiyaha iyo guddida iyo odayaasha iyo hablahena sharafta leh ee mar walba xisbigu meel u joogaba dabadii gudaba runtii waa la iska yidhaahaa laf dhabarna way dhaafsiisan yihiin, waaba nafta xisbiga. Aad baan idinku mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya afka qoladayadan waftiga. Waxaan ka soo sukeeyey dalkii muddo 5 weega imika iyo dheeraad. Waxaan soo maray ballankaygu wuxuu ahaa inaan 3 dal oo xisbiga aad iyo aad ugu horeeya taageerayaashiisuna joogaan aan soo maro oo aan uga warramo xaaladii xisbiga iyo dalkaba. 3 dal oo kala ahaa Qatar, UK iyo Sweden. Saddexda dalba waxay ku caan yihiin inay yihiin dhulka uu xisbigu taageerayaashiisu ay xisbiga dhulka ka soo qaadeen ilaa imikana ay kor u hayaan oo uu ku taagan yahay xisbigu, markay noqoto dhaqaale, markay noqoto talo, iyo markay noqoto haddii bidikale ku abtirsi mabaadiida xisbiga. 3 wadan oo taageerayaashiisu ay ka muuqdaan kuwa kale wey. Wadankii warkiisa intiisa badan waa haysaan adiga qoraale markaa waan ku celceliyaa, laakiin waxaa idinka dhiman qofka dabada jooga iyo qofka gudaha jooga ee hawsha ku jira warkaa laftiiska isu si uma arkaan. Qofka gudaha ku jira inta uu ka warhayo marwaaba laga naga warbadintii waxyaabaha dhacay idinku ifantiska dhaca waa naga horeli kartaa ma laga yaabo. Oo waxaasaa dhacay anagu soo batoosin inaan idinkoo soo jeeda hebelkii telefoon noo soo dirtaan, waxaasaa dhacay waa suuragal. Laakiin dee dadka gudaha joogaa warka xogta oo rasmiya iyo warka dhinacyadiisa oo dhan bay hayaan, marka waxaa laga yaabaa farq badan inuu ku jiro sidaa u heshaan wararka ee u haysaan iyo siduu xaggaa ka yahay marka dhabta la eegay meel dhow laga eego. Intaas mooyaane warka guud waynu wada haynaa oo waa haysaan intiisa badan. Waatan Ilaahay noo sahlay xidhiirkii, inkastuu leeyahay dhibaatadiisana oo beenta la socotaana ay badan tahay imika siyaabaha warka laysugu gudbiyo. Wadankii intaan ka soo maqnaa wadanka barwaaq u ahaa marka laga warramo xagga roobka iyo miyiga. Sanad ka barwaaqo badan beryaha inamu soo marin, waanagu December baan ka yimi dhammaadkeedii, iyadoo aada mooddo gu naqa ku yaalla miyigii, iyadoo aan meelaha qaar aanu adhiguba muuqan dooga ka baxay, xoolihii yaraa usoo hadhayna Ilaahay u barakeeyey reer miyigii cad iyo caanaba waa kaga dhergeen. Ganacsi baaba laga bilaabay, caanihii gelana waa ogtihiin halka la marayo inay reer miyigu geela u dhala 2 neefba ay ku darsadaan shirkadaha caanaha geela iibiya oo hal walba gooni loo xisaabiyo oo bisha seed loogu dira hashiisa waxay soo saartay ayaabay maraya.
markay gudhana loo soo celiyo mid kale oo dhashay uu ku soo bedelanayo horaa loo soconaya halkaa marka la eego xagga hadii goraale u buqtaan ee muhiimkiina ee dalku ka socdaana waa dhinaca siyaasadda iyo waddanka waayo hadday halkaasi aanay hagaagin wixii kalena xumaan wixii xumaan ka yimaadana dalka intiisa kale ku baahaysa halka haddaan idinka warramo dib iyo xumaan waddanka taalla oo qoto dheeri ma jirto buuqa iyo sawaxanka waxaa laga hayay ninkii qoladii berigii hore magaaladu yarayd ninkii uu soo safar tegay hargeysa dabadna isagoo kasii socdaba qolo kaloo safari soo soo wadaarata wuxuu yidhi koley raggeyntiisa waaweyn waa garanaysaa hadda waxaa buuq iyo buhaan baxaya ma maqlaysaa buu yidhi haa waa iga gada iyo kaa gadan mahay waayo intaasuu isagu ka arkayey xooluu keenay seeladuu tegey waxaa la kala iibsanayay buuqa marka magaalada oo dhan way saameynaysa horta buuqa siyaasadeed dhaqan baynu isaga yeelanay haddaynu reer Soomaaliland nahay iminkana waxba inoo yaro dheer sidaan horeba u sheegay markaan dabadaha marayo ma jecli inaan ku fogaado dhaliisha dowladda iyo xukuumadda waayo kulligii waxaan ogahay inaynu waddankeena wada jecelahay inuu inoo hagaago inaanu jecelahay waxaa halkaa u joogtaan ee meel walba u taagantii waa inuu waddankeenu inoo jeclaado marka inaanu buuqaa idiin soo rarno aanu idinka nixinno ma jeclin waanu jeclahay inaan wax wanaagsan idinka sheegno laakiin mar walbaan wax aan la qarin karayn baa iska imanay inta yaray noo dheeray waxa weeye madaxtooyadii baa wixii ay noo xalilaysay ay ilaa imika meesha ka maqantay waxaynu karaamadeenna iyo taageeradeenna isugu geynaa qofka madaxweynaha inoo noqonaya innagoo ka sugayna inuu arrimaha inoo maamulo oo oday noogu noqdo inoo xalilo marka waxaa idhaha madaxweynaheenna imiku mucaarid buu ku soo raagay waddo dheer oo rafaba uu soo maray inuu madaxweyne noqdo geerkii labaad ee muxaafidkaa u geli la kii qararacdaas buu haya geerkii labaad taana waxaan rajaynaynaa in ilaahay idinkii aynu isfahan ka gaadhno oo inoo dhammaato waxa ugu weyne inu imika isku haynaana waa doorasho aakhirka waxayna waxay ku soo ururaan waraababa waraabe canaanay waase walaalkii xusbigeenna markaan usoo noqdo oo ah ta ugu muhiimsan ee annaguna aanu halkan u marayna idinkuna u fadhidaan ee u taageertaan ee nagu soo dhaweyseen xusbiga dadkii aasaasay baa kulli wada tihiin ilaa aasaaskiisii ilaa bilowgiisii ilaa ururnimadii xusbigaasoo da-da yar leh halka uu ku soo gaadhay muddadii uu jiray ee yarayd inuu hantiyo 45% wax ku dhow codbixiyayaasha jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo intaa jiray oo aan cid kale taageerin walaa dowlad walaa hanti kale walaa hanti dowladeed walaa mid jaar mid dabad ka timi aanay jirin wuxuu intaa ku soo gaadhay waa shay mucjise ah waana idinka iyo intayda lamidka wuxuu maanta u taagan yahay inuu halkii uu doorashadii dhigay uu ka dhaqaajiyo hore uga socdo oo geediga halka aynu xariguul ku tilmaanno laakiin uu ka arooro oo ceelka ku gaadho
sida lagu gaariyana waa in gudoomiye dibadba dardar cusub la keeno wixii hore qaldamay la saxo talada cusub iyo wadada cusub ee la marayna la isu sheego oo la isgaarsiiyo la iskuna daba galo oo la isbarbar yaacin xisbiga bishii Oktoobar wuxuu qabsaday shirweyne magaalada Burco ee gobolka magaalada Togdheer gobolka Togdheer shirka waxa lagu go'aansaday wax badan waxa lagu go'aansaday in xisbiga la fududeeyo wax xisbi mucaarida uma baahna maamul culus oo fara badan oo boqolaal iyo kontomaadiyo xoghayayaal iyo madax xafiisi aan jirin in la iska buuxiyo looma baahna xisbigu wuxuu go'aansaday inuu iskhafiifiyo golayaashiisa khafiifiyo xoghayaasha khafiifiyo talag iyo go'aan qaadasho hab loo raaco oo fudud oo cag fudayd ku jiro tashi iyo miisaan iyo kafiirsina ku jira loo sameeyo waanu fuliyey xisbigu in badan xisbigu hawshu wadana wax walba dee gola iyo telefoon lagama warrami karo iyo telefishin laakiin waxaa la wadaa in habkii idinkuna warka ku heli laydeen annaguna aanu taladiina ku heli lahayn iyana la rakibo oo la wado oo aynu si wanaagsan u wada shaqayno oonaan annaguna ku dhiga barjoobin telefoon dabad ka yimi oo shaqsi ah oo canaan u badan iyo maxaa sidaa u yeeli weydeen idinkuna aydaan ku boholiyoobin ama cidla aydaan ku goodoobin oo iminka xusbigii muxuu qabanayaaduun aydaan dee halkan ila xaq baa u leediini aydaan ku goodoobin aydaan ku warbeelin ee communicationkeenu hagaago xusbigu wuxuu go'aansaday inuu kaga dhabeeyo oo uu qaado tallaabooyinkii uu ku hirgelin lahaa magacyadu la baxay ee ay ka mid tahay rajada shacabka markuu xisbigu la baxay rajada shacabka inuu yahay waxaa la doonayaa inay ka muuqato inuu runtii yahay dekii rajada soo waday qofka rajo kuu soo wadaa waa inay ka muuqataa horaa loo yidhi ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisana eeg waanay ka muuqataa taladeenna waanay ka muuqataa aqoonteenna waanay ka muuqataa afkeenna iyo hadalkeenna waxaynu leenahay waanay ka muuqataa qalbigeenna intaa markaynu ay ka muuqatay aynu isku dubarinno aynu dadka u gudbinno dadkuna way noo soo hiloobayaan waxaa sidii guddoomiyuhu sheegayay maxamed waajibkeenna ah somalilan weli waxaa ka jirta runta marka la sheego kala qaybsanaantii ka dhashay doorashada dee waa ogtihiin oo doorasho sideedaabay horta kala qaybsanaan u tahay dee waa tartan tartankaasina kala qaybsanaan buu keena dadka ciyaaraya tartanka sida kubadduba hadday qaar ku daraan cunfi iyo laad iyo feer dee way muuqdaan ciyaartay xumaysaa laakiin markuu dhammaado waxaa looga yaqaanaa spiritka ciyaar wanaagga ama ciyaarta ruuxa ciyaarta wanaagsan in markuu dhammaado ciyaarta ugu garamada isweydaarsadaanoo ay laabtaysa sii saaraan inaan dee ciddii badisay oo weliba ka timaada cidda badisay ee guushu raacday halka inagee naga dhiman runta marka la sheego waxa weeye
هل عدي دورشة بديسية حكومة دائما كهيسة إلا إمك كومي جوليسن إسكومني دائما أنا وقبا إن يدت كم يسوسو لويس وهو مدة يسوكنت نيد وناك good will begets good will بالي وناك قوم بنا وناك دليل دبا هذا السادات هاي إن قلنا إنه رشيد الشعب كنا هاي محي إنه جواتي ما هنا إنه وده أسوأ كلا قانو بس هنا إنه نقول نقول بس بليه ده إنه هو عن كرسي فدين إنه جسوا هجاتي إنه إنه جدنه أو أين إنه ما ديني هرس ما إلا ده ولا راهيد سودوينو أو نسي سودوينو أو أين أتوسنو إنه إنه نهاي حس بيجي كدوان لها كهذا شرة أي ولا اللي مدو ذكر شقينا يا إيش سو دوين تو ذكر شقينا وحالات هاي جواب تو أتها تاسنا هوس بيوسي ده ده كيساو لا قف كيس عونسا قف كو هدو جدا شو جي هدو دبده شو ويس عونسا مقاحيها إيو فرد كديرك إيه قولي هاي جاريسة قفلو وداني أه أو حسب جوداني كترسن مركها وحوى أشوف كيسون القنايا إنه ما كقهيو إنه يهاي كي مسؤول ككها وناجة يود الشركة ومض ويا واحد إنه لين ومضي وانو وحوى وناجة سبحان ودين قبنا إن أنا قاعد دين قبنا وانا تي إنه هري لهي إنه تاجنا هي وأشوف ك سياسة ديد حسب قاطي وتاوي واجب كأنا دون إنه إنا ندين قارسينه إيدو كنا جراني سيما مركورة لكن إنا القوة الصعونة عيت هاي وتاوي لو أي ما يقف رابع صدح الدنيا حرة على شو جا نقول بيد عادي سيسعى هايستا نقول تي في سير ده سعى بقى عن تقوى الصوب حضورنا ولا كرا لكن مسؤولية ده إنه قف كا يسوع بيريا أما وضد كلام مرايا مسؤول كمانين شالين الكحول نرى وما هيسن كتب الدكيسة يوانا ديسا يا إن قالوا قدبون لكن انتين نكالي سياسة دهان يكو حكو حان يسيدا إن سوء بابلو إن إنو وضد عمر روي تان دوني مسيج كأنو ميلو بكو قدبنانا واتا تان دوني إني نقول قاضنا أنا حسب جا أنا كجا وكيل كهاي هو جامدي سك جا وكيل كهاي أنا ديك أيضا كجا وكيل كهاي نسيو قرسيني أنا وتاوي وحلو بهي هاي حسب جاني إذا كواحد قار إذا كسي هجاجة وارد قاله ونوغنا هاي دقال وحكا بضان باقا بطان كومنانكي غفو لبو انتووحو هايي صور دقاي سو قاري دالك اي دورشادا يحس بيغا هرومركي سكش غيني وايدك كومنانكا وفكرا اتلويك وسوق بيا وايدك لكن هذا نوحا وقوين إلا إذا كفر ليا هادي يقول عليه وارد قاري وحي مريسا إن حكومة دي أي حنتن ألقي كقالي تلاها مشاهرة دي وحان كقويني حسبقة تاقير دي يلي دولة دو سيجرت يدو مرور بو هوسو قلنا يسا حسبقة دو إن دي أقنا هي وإنتا إنتا وضاقا إنتا اللي راي وحي ولنين دي وضاقا إمد قولي لو دي واي كسر الله سوكل بي واي ساقنا هي سلانتي سيبو كولي غرو كاري انتو هاوشي لو دي واي بو كيو غرو غو عرقو اسنا مغمدي والله سو اك فرست نانا مغمدي سو غربو دبا دا كيو او رايسر ايو خلبا مغمدي يرا ايو اسنا غرو غرو حمونا ايو ما سوير ايسك دايو تروانتي او دايو
أدي غير كاري وحاس به يجو هاس واي سوق ليني أنا وينو واحد بحنته سكالنا الله ما قادين ترى لقي قادو يو كيوم بكارس واتيرو لكن مركل ياقو نمبر كبحية يسولن نمبر وكا ويجي لك طبعا له waxa marka waxa la idin ka baahay idinka ilmada riyaal waxa weeye waa taageerada idin dheer dadka qurbaha jooga markay yihiin waxa wax la idin soo gaa waa taageerada way noognahay duruufo sidii hore maaha dunida sidii hore maaha dhaqaalaha meel walba isbedelay laakiin waxa mar walba hortaala ninkii haynta yar نكي إلى عدد كرولة ما أنت إيه كريدي بالحين تحجي إذا ودر إرتينا كور مودي إيه هدي أديس كوك على يكسي كلش ده حسبية دي وحول واحد كوس عضان وار لقالة حسبية دي نروي قصي حق شيل إنه تذكر إنه وح وح عند ده لقالة الحين لما بدي كري مركا إذا كد مسؤولية دي وجوه هنا ودين فرينا waa membershipkii xisbiga oo hagaajisataan xisbiga waxa la doonayaa in la dhiso inay membership u yeesho taageerayaasha guud ee iskaga taageera waa halkeed laakiin membership sugan oo card carrying membership inuu yeesho waa muhiim inay laamuhu saa ku koraan inay siyaasadda xisbiga saa ku fuliyaan inay isku doortaan madaxdooda inay isku bedelaan waa card carrying ka membership ina taageero sugan idinkuna nidaamkeedu u sameystaan xisbigana soo gaarsitaan way ina ayda waqtigiina kulluminin tala mooyaana meelaydan joogin ka talinteed halka anaga idin joognay intaana bedelaysaa ina idan dareenkiinu la shaqeynin maalintaanu soo imka xagga waxa ka socda waxa la yiraahdo kabahu la dulmuray inaan xumadiinay taageeradiinu la soconin maalintaanu hadal adag nidaa ama dhaqdhaqaa idinku ku raaxaysanaysaan sidii oo musaaracada wareysiin go'aanada waxa lagu gaarayaa wax idan ogeyn go'aanada mas'uuliyad baa ka saaran xisbiga mas'uuliyaddaasi waa culays hor ilaahay iyo hor bini aadamba waanugawa talaasulka waa yara nicibtiin talaasulka talaasulku talaasulku waa lagu badbaadaa waxaanu jecelahay inaa aydaan maalin walba waxa socda nagula xisaabtamine natiijo naga sugtaan koob baa meel inoo yaal waa kursiga qaranka laga xukumo inaynu gaarno oo aynu ummadda si wanaagsan u hoggaamino oo cadaalada ballankeen wadada oo kursiga loo marayo boqol waxba yaala dhagxaan lagu turuturoonayo iyadoo marmarba wadada oo soo go'ayso dawiyo dhaadheer kun waxbaa jira kolba halkaanu marayno halka kale intaan uga gudbayno dee hanugula xisaabtamine taladana nala barbar socda natiijadana naga suga na waa midaanu doonayno inaan nala fahantaan si aynu u wada shaqayno annagana waxa waajibkaygu yahay inaanu idiin samayno habkii ugu habboonaa ee aynu u kala warheli lahayn taladiinuna noo soo gaarnay annaguna hawshaan wadna idiin soo gaarnay waxaa ugu horeynaya inaa madaxdiina iyo laamihiina xoojisaan inaa kala dambaysaan inaanu annaguna khad halka aydin ka samayno toosa
halkan soo mari kari weydaan kula soo xidhiidhaan oo aanu ka wada xidhiidhna markaa laama. waxaa xusbiyadu xusbiga mucaaridkii hal muraad buu deeleeyey waa inuu talada dalka la wareego. xusbiga oo dhan waxaa loo sameeyey dee maaha shalaad la akhriyay, waa in talada dalka uu qabto oo u shaqeeyo ummadda. waxaa laala wixii taagan naga duwaya in maad arhay ama walaalayaal, wixii taagan naga duwaya waa inaynu ka digtoonaana tallaabo walba, hadal walba iyo fikir walba aynu keenaaba waxaa ku lamaan waddadii mayna geynayaa halkaynu ku soconay. hadday jawaabtu ma noqoto oo maya noqoto, waa inaynu ka baydhnaa, waa inaynu ka joogsanaa. hadalka waa idinku dheereeyey, kulle waa wada joognaa. haddee su-aalo iyo jawaabana waa inoo dambeeyaan. waxaan mar labaad aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ay noo soo dhaweyseen, niyad wanaagga, kalgacaylka, annaguna taateeda waanu idin haynaa. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.